قرأت صالح صور نقصو. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ودمان ماذا حدا شرفت بضن ميلاها كالد وين كتمت بيشك وماذا محوها هاي رقية دمربة وتسلامنتين وحن سيقارة والسلامة يا ونم هاد عيلنايا ماذا حدا ان قيمها بضن صفكة هور فريدة يودن يرضى ان محوها هاي جهدك يومارتي iyo muxuu ahaay waqtiga qaaliga soo galiyay hawsha halkan soo gaarsiyay inaan u duceyno una mahadnaqno sidoo kale tan aan ogaano inaan ogaano ragga oo rag dhalinyaro ah oo siyaasina iyaga iyo ragoodayaasha oo muxuu ahaay retirega ama muxuu ahaay hawshan soo gaasimaba inay meeshan abaal gashteen oo rag muxuu ahaay soo baxay oo hawshan u istaagay yihiin hal ogaado adunku waxa weeyaan qofka waxa la leeyahay abaal gala waa la helaa laakiin nin guuday waa yiriyay hawsha adarkaysan loo istaagan yahay oo inta dhaqaale lagu bixinayo inta hawl lagu socdo dad baa agaasimaya inta waday marka dadkaas in at least loo duceeyo lana ogaado bari ka maalina ki soo istaago yiraado waxaan tolkay ugu baahanahay recordkiin la geliyo la ogaado weeyo taasi wax ku soconayaan kan dambana uu ku dayanaya inta kadib maad cil inta kadib waxaan rabaa waxa ay muuqato shucuurta reer Garis aad bay u hooseysaa shirkii Nairobi iyo kii Wajia ayuu dadka ka dhiibsoonaa ka dhaqdhaqaaq ficnaa ka mashxarad badnaa ka istaag badnaa ka xiisa badnaa ma garanay sababta waxaan u maleynayaa in dheernimada inay tahay wasmaadiseen yaa ah hoga bilaal in kisoo murku ismaadiyo xataa socod kuu bedelaa soma يا سعود كوب بدلي ساس ودي ودحورين مركز لان ديرنا ما داست الله سيس ايديو لكن هو هذا وحالنا بقى لان ديرنا يترد حولها عقل إله كسي إن هذا كسي كرديسو وهذا كنا هذا حقوق بسطو وهذا هذا سحوق بنانين وهذا هو دحدا داس كسر لابنين وبنان كفير السمر والبا وما دنا سيد هذا بقى ما ده حدا أما هو جانك وحالنا بقى إنه يسمى يان إن تارجت أما إفتين بحياة oo iyaga hadii kale iyaga isku mashquulaya marka reer Garis waxaan ogahay inay tihiin dad liidara ah ee qiimo badan taariikh fog leh ee Soomaalida inta dadka Soomaalida ku hadlana ugu nidaamka fiican uguna aqoonta badan ama Ethiopia ah ama Soomaaliya ah to waa dadka ugu nidaamka ee dowladnimada aqoogu aqoonta badan weeye ma aha inaan faalinaay laakiin waa statistics la sameeyay marka fursadaas waxaa loo baahan yahay inaad idinkuna ka faa'iideystaan walaalihiina kumada oo ay wajeer iyo inta la halmaashataayna ugu faa'iideysan anoo wajeer waxaan ku kordhinayaa wajeer waxaan ku kordhinayaa laamu khaasatan rejara ee refafi inay xagga u jeestaan weeyo meeshaas fursad qaaliba ka jirta anagu haddaan nahay reer muxuu ahaay Mombasa waxa way waagay hore waad ogtiino odayaasheenna iyo boqoradeenna waxay muxuu ahaay foxka saari jireen daaqa xoolaha meesha xoolaha loo diyo geela u fiican ayay saamin jireen waad ogtiin oo boqor cabdi muxuu ahaay cabdi muxuu ahaay cabdi ibraahin waa ninkii yiri meel kasta qodax geed qodax la ku yaalo annaga iska leh waan ku dagaalamaynaa annaga hadda waxaan leenahay malaayga iyo muxuu ahaay badda ayaan idin horseednay oo u sameeyay association darren coastan haye idinkuna inaan soo xoojisanaan oo codsanayna taas waa taas waxaan rabaa wax laba shay oo kale inaan muxuu ahaay ku waxaysto shayga koowaad mar hadii kumada soo yimid kumada horta waa wax jiri jiray haddana jira weeye magaciin baa hoos loogu tagay oo laandheernimada iyo kala isbalaarinta baa soo socotay hadii ay noqotay in magaci dib loo nooleeyo waxaa loo baahan yahay dhaqan iyo structure in nidaam loo lahaa nidaamkiisa in la ilaaliyo structure-kiisa in la ilaaliyo nidaam uu iyo lahaa oo jiri jiray oo jira oo ilaa hadda socda nidaamka aad loo ilaaliyo qalad uu dhacayaa sababtoo ah way aragnimo iyo dhalinyarnimo iyo wax badan baa jira wixii waa la ururinayaa laakiin dadka eelku ah structure-ka iyo nidaamka kumada uu leeyahay oo soo jireenka ah waxa laga weydiiyo si wixii hore jireyna waxaa la qoom aan taariikh hore lahayn mid dambar ma yeeshto anagu waxaan rabnaa taariikhdii hore intii wanaagsanayd inaan wadano wixii madmadow ahaa khalad jirina meesha laga saaro.
تصالح هذا كمدان هاي وشال نوان هاي مانتن وان هاي اجي يا غرنايو اجي بعد ولا غرنايسان اجي وكمد بقرتي لهيت حرب لهيت دقم بين لهيت نلام بين لهيت وغامين بين لهيت حير اجي باجري ان طريق بدن او دول كان كسو دعاي باجري marka taasku fogaan mahay waxa loo baahan yahay in macnaha aanu dib ugu laabano waxyaabihii aan muxuu ahaay waxaynaynay en waxa weeyaan en structure kan la ilaaliyo en wajir iyo laamana si gaar arrimahooda loo ogaado dadkay wax ka sugeysan waa regaris weeyo ko regaris hadduu xushuma cali gubnow soo baxo iyo hadduu nadiif soo baxo was different wax weyn maaha wax weyn maaha لكن marku laama ka soo baxaa muujiyo ka soo baxaa macna weynay sameeyneysa gaarisana laga raba in muxuu ahaay baasha laga bedelayo baa gaaris en waxa wayeen wan soo koobay insha Allah waad mahsantiin waxaan rabaa inaan macnaha idin aqoonsiyo ama idin baro ee gudiga ee waftiga ee Mombasa Maxamed Cismaan Arale waa general secretary ee Mombasa Coast Community Association community en Maxamed Umar Cismaan wa organizing secretary ninka la yiraahdo Cabdi Rashid Sheikh Hassan wa sanad anaga waxaan leenahay laba aqal sanad ah iyo aqal waxaan leenahay muxuu ahaay fulinta executive committee ah aniga waxaan madax u ahaay aqalka fulinta chairman sanad aan leenahay oo dhowr 20 ah xubnooda waxa la wixii hool oo mashaariic ama shuruuc lagu la fulinayna sanadka soo baas maraya anaga fulinta baan nahay waxaan nahay hawshi dadkii wadi lahaa marka nidaamkaas aan leenahay waad mahadsantiin assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh